كبدان وحي لحضي رقا لعقته هايستا مروال با وحي أبا هايه جيركينا أو كليا لكن رقا جعايلكا إي فرحادة وطا أي آناغو آنا جعلين مروال با واقوة مستقبل كنقربو هو يدي يلان تيدي وحي يغشي كين جرتي حمانتا إي النعيبكا آبهي سازرا ديدا halkan waa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiq ah kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dhex una share gareeyaa asxaabtaada haylobin page kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu waa subar carab qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool faransiiska waxay dhaad waxa ku dhashay magaalada hargeysa kuna soo barbaaray aniga waxa ay soo korisay hooyaday waligay maanan arag aabahay mar walba hooyaday waxay iga sheekeyn jirtay dhibaatada uu geystay aabahay iyo xumaanta hooyaday waxay ii sheegtay in aabahay uu yahay nin lacag leh la yaqaano laakiin dabeecadiisa ay tahay markii naagta uu guursado mar walba hooyaday waxay ii sheegi jirtay dhibaatada ay rafaadka uu aabahay u geystay runtii waxaan ku soo koray nolol hooyo oo kaliya ah wuxuu waqtiga socdo anigu waxaan ku soo barbaaray hooyaday oo mar walba dhibaato iyo rafaad ka sheegaysa aabahay waxa dhacday markaan soo roonaaday hooyaday inuu guursaday nin kale xaqiiq ninka kale iyo hooyaday oo murmaayo hadallo xun isdhahaayo ayaan ma aragtay arki jiray aniga inaan guursado xaqiiqdii waan ka fogaaday go'aan waxaan ku gaaray in nin walbo aan shukaansado haddii uu lacag leeyahay inaan dhaqaale ka qaato laakiin jacayl iyo mustaqbal aanan guursanin waayo hooyaday mar walba waxay iga sheekeyn jirtay xumaanta aabahay iyo dhibaatada uu u geystay hooyaday markuu soo guursaday adeerkeena waxaan arki jiray mar walba iyagoo isdagaalayo hooyo oo ooyneyso isagoo dilaya ayaan arki jiray waxaan go'aan ku gaaray inaanan aniga guursanin laakiin nin walbo oo dhaqaale haysto aan ka qaato dhaqaalaha oo aan shukaasada keliya laakiin mustaqbal iyo guur meel ayaan iska dhigay wuxuu waqtiga socdo waxaa jireen dhalinyaro badan xaafaddan isla degneyn kuwan wax isla barannay iyo kuwa aan ka bartay whatsappka iyo facebookka dhammaantooda waxaan u kala xulan jiray ninkii lacaga haysto oo keliya ayaan la socon jiray xaqiiq waxaa ah inay jireen dhalinyaro badan jacayl iyo mustaqbal iga rabeen laakiin aniga guurka iyo jacaylka meel aan iska soo dhigay waayo wax walba oo cashir ah waxa ay soo siisay hooyaday qaarna hooyaday ay ii sheegtay adeerkay hooyaday siduu kula dhaqmaayeenay anigaa goobjoog u ahaa runtii ninkii jacayl wata halkaasaan iska dhigi jiray kan lacagta haysto ayuu ahaa qofkaan u dhowahay wuxuu waqtiga socdo xaqiiq waxaa ah nin walba oo lacag haysta mustaqbal uma baahnaa laakiin wuxuu u baahan yahay inuu waqti kula qaato iyo jirkaaga oo keliya waxaan bartay cashiro cusub waayo anigu go'aan waxaan ka gaaray guur iyo mustaqbal laakiin nimanka waan la socon jiray waan shukaansan jiray weli toole tiro ma lahayn nimanka aan shukaansanayay xaqiiq waxaan ogaaday naftayda inaan aniga lugoynayo waa sax ragga qaar xun inay ku jiraan qaar wanaagsan inay ku jiraan laakiin anigu xilligaa ma seeb garaysanin keliya waxaan suubiyey waxaan qaatay go'aan ah nin walba oo lacag leh inaan la socdo inta aan lacag ka qaadan karan aan ka qaato sidaa aniga ugu fikirayo in anigu lacag aan ka qaato ayuu isagana wuxuu ugu fikirayaa sida uu ku heli lahaa jirkayga ayay tiri runtii waqtiga wuxuu isguro qofka markuu yaryahay oo xilligaa uu soo baxayo waa qof aanay xisaabtamaynin keliya markaas waxa uu suubinayo oo keliya fiiriya aniga xilligaa sidaan dhaqaale ku qaadan karo oo keliya ayaan fiirinayay qofkii jacayl iyo arrimahaas la yimaado waxaan ahayn qof anaadu kala fognahay da ahaan waxaan noqday gabar 25 jir ah noloshaydii waxay noqotay kan lacag uu leeyahay la soco maalmo la soco ka bax kan kale aad noloshayda sidaasay noqotay laakiin waxaan ogaaday mar walba oo aan lacag qaato qofkan wuxuu iga rabo waa inuu iga helo mar walba anigu lacag aan ku sii dhowaanayo isagana wuxuu ku soo dhowaanayay jirkayga xaqiiq waxaa ah marmarka qaar waxyaabaha aa soo suubisay ama aa la soo kulantay waxay noqonayaan markaa weynaato
aqligaaga u buuxsamo waxa ka shalaynaysid. Nolosha aad ay u dhib badan tahay, weli dumar hadaan nahay, marmarka qaar waxaa dhacayso anaga oo isdhaheyno ragga qiyaanaysiin, waxba suubinaysiin, haddasa laakiin anaga ayaan naftayna qiyaanayno. Waayo lacagtan isaga wuu shaqaystay, wuuna shaqaysan karaa Britole, laakiin adiga waxyaabaha aad ku weynaysid markaa lacagtaas raadinaysid kuma soo iibsan kartid lacag. Xaqiiqo waxaa ah ninka ragga ah haddii uu shaqaysto wuu helaya lacag, laakiin gabadha hadday gabarnimadeeda mar gudubto lagama yaabo dib inay gabarnimada u hesho. Taas marka mar walba aa isdhahaysid rag ayaa qiyaanaysaa, mar walba aa isdhahaysid lacag ayaa abuuraysaa, adiga ayay kaa go'an tahay. Wiilal badan oo mustaqbal iyo nolol iyo aayo iga rabay ayaa runtii sidaa inaa u fiiriyo ayaan ka tegi jiray. Wuxuu waqtiga socdo ayaa waxaan go'aansaday inaan Hargeysa ka tago qurbaha sida aan ku aadi karo aan ku aado. Kolley xilligaas lacag fiicanan haystay, waxaan go'aansaday inaan baxo. Waxaan ka tagay Hargeysa, waxaan aaday Jabuuti. Jabuuti waxaan joogay muddo sannad ah oo aan ka daba wareegayo si aan wax ku heli karo. Ugu dambeyn waxaa ii suuragashay inaan Faransiiska aado. Hadda waxaan ku noolahay Faransiiska. Xaqiiqo waxaa waxyaabo badan oo shalay aanan ogeyn ayaan maanta ogaaday. Shalay waxaan ahaa gabar dhaqaalaha fiiriso, aana jacaylka fiirinin. Ugu dambeyn waxaa dhacday in markaan Faransiiska tagay oo qof shaqaysata noqday, aan ogaaday qaladaadkii aan geli jiray, xumaantii aan suubin jiray, in qof bini'aadan aan dhaawicaynin laakiin anigu naftayda aan dhaawacayo ama naftayda aan dhibaato u geysanayo. Xaqiiqo waxaa ah inaan aad ugu shallaayay, laakiin xaqiiqo waxaa wax walbo aa suubisay waad ka shallaynaysaa, laakiin dib uma soo celin kartid. Haddii aan dib u soo celin karo waxay aan lahay wax wanaagsan, waa soo ceshan lahaa xaqiiqdii. Xilligaa wixii ka dambeeyay waxaan go'aansaday in ragga lacagta leh aan meel isaga xiro, waayo xaqiiqda saxda ah waan soo ogaaday, waxa jirana waan soo ogaaday, waxa lagaa rabana waan soo ogaaday. Adigu lacagaa rabtaa, laakiin isaga muxuu kaa rabaa? Wuxuu u baahan yahay jirkaaga, wuxuu u baahan yahay habeena ama maalmo inuu kula joogo. Inta badan waxaan ognahay haddiiba nin lacagtiisa aa qaadanaysid uu ku siinayo, inaad noqonaysid mukulaal ama shimbir wax loo daadiyo oo ugu dambeyn ilaa gacanta lagu qabto ee lagu wadaayo, adiguna sidaasaa tahay. Kadigu markaa waxaa kuu muuqanaya lacagta keliya oo lagu siinayo. Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar wan, mar walba waxaan kuu soo gudbiya qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una sheer gareeya asxaabtaada. Hailoobin bejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.